gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed abdullaahi ciiro maanta shir sharaad ku qabtay hoyga uu ka degay magaalada hargeysa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha soomaaliland inuu jidgooyo u galay heshiiska ay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay 27-kii julaay ku gaadheen xarunta madaxtooyada ee lagu soo afjaray khilaafkii inta muddada socday ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka iyo guddidaasi 27-kii julaay 2019-kii waxay shacabiga reer Soomaaliland u ahayd maalin farxadeed. Sababtu waxay ahayd waxa maalinta qasriga madaxtooyada lagu saxay heshiis ay kala saxdeen axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Heshiiskaas oo ay ku dhexdhexaadiyeen beesha caalamka shacabiga waxaa gashay rajo weyn iyo nayaayir in murankii komishanku dhammaaday lana qaaday dariiqii doorashooyinka ku qabsoomayay. Hase yeeshee nasiib darro, shacabigu wuxuu aad uga dheregsan yahay in Muuse jidgooyo u galay mooshinkii sidii awalba caanka ku ahaa jidgooyooyinka. Jidgooyadaasna ay ku dhimatay oo ku dhintay mooshinkii baarlamaanka ku socday isagoon gaarin halkii uu ku socday. Hase yeeshee anagu tixgelinayna axsaabta qaranku doorashooyinku inaanay dub u dhicin, waxaa labada xisbi qaran wada tashi dheer kadib ku ogolaadeen inay doorashooyinka ku galaan 7 xubnood oo cusub, 9 xubnoodna loo daayo komishanka soo socdaa inuu dhammaystiro. Iyadoo heshiiskaas laga duulayo, waxaa Muuse u soo qoray axsaabta warqad 25-kii bishii 8-aad iyo golaha guurtida warqaddaasu kaga codsanayo inay soo magacaabaan xubnihii komishanka cusub ee bedelayay komishanka muddo xileedkiisu dhammaanayo. Axsaabta qaranka ee wadani u cidiyo golaha guurtidu iyagoo u hoggaansamaya heshiiskaas, iyagoo tixgelinaya warqadda uu soo qoray Muuse, waxay soo magacaabeen xubno cusub. Golaha guurtidu soo magacaabay 2 xubnood oo cusub. Xisbiga wadani xubin cusub u soo magacaabay. Xisbiga u cidna xubin cusub u soo magacaabay. Mar labaad nasiib darro, isagoo jabinaya heshiiskii uu saxeexay Muuse, waxa uu soo magacaabay xubin ka mid a xubnihii muranku ka taagnaa ee komishankii hore ee lagu heshiiyey in la bedelo. Aayad qur-aana waxay leedahay wa'awfuu bilcahd in alcahda kaana mas-uula. Waxaa kaloo axaadiista ka mid ah almuslimuunu calaa shuruudihi oo labaduba sheegaya in dadka muslimkii markay wax wada galaan uu heshiiskaasi yahay mid qabanaya. Muslimka iska daa, gaaladu waxay kontaraaga u yaqaanin, waxa weeye wax laba qof ku heshiiyaan heshiisku ama qoraal ha noqdo ama af ha noqdo. Mowqifka xisbiga wadani waxaanu ku caddaynay waraaqdii aanu u qoray Muuse kuna socodsiinay isaga bishii 14-keedii ogeysiis kale aanu siinay dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin beesha caalamka. Mowqifkaas oo ah in xisbigu si cad u diiday falalka kala ah heshiis burinta iyo xeer jebinta ee uu ku kacay Muuse isagoo ah kii loo dhaariyey ilaalintooda.
وهكذا حسب جهكي حبنتي كوميشن كأو مجاوي إلا أنت موست كسر حيو كيفك كي برير كا وكلك عايز شيء كحسبية ده هي حرارك قرن ولا ليه وهندين عضينا هنا إن حسبي جوضاني أنا السينا ما بقبل دونين حبين كم إذا كوميشن كي خرا يحبنا موسى حسبي يسكس على ما دام أو كبحي هالشيء كي سدح ده حسبي وكوجا في حير لمبر 20 ما دام هو أبورا يمر والبع مرن شوكته gudoomiye cirro waxa uu sidoo kale u sheegay in wafdi ka socda wadamada beesha caalamka oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnay magaalada Hargeysa oo isku dayay inay damiyaan khilaaf siyaasadeed oo mar labaad uu dalka ka bilaabo ay arintaas ay ku guuldareysteen kadib markii madaxweynuhu dhexdhexaadintaasi uu ganafka ku dhuftay isla markaana magaalada Hargeysa ay gacmo madhan ay kala laabteen waxa uu sheegay shacabka reer Soomaaliland in beesha caalamku oo aad u daneynaysay doorashooyinka noo qabso ma ay isku dayeen inay baajiyaan in khilaaf cusub uu abuurmo waxay u tageen muuse way la hadleen waxay kala hadleen xubnaha khilaafsan heshiiska ama sharciga hase yeeshee waxa shalay galab kala noqdeen gacmo madhan muuse taas oo dib inoogu celinaysa murankii aynu u qaadanay inaynu xalilay arintaas oo warwareen ku abuureysa shacabiga reer Soomaaliland ee horumarka dalkooda iyo nabadiisa jecel iyo saaxiibada aan ku leenahay beesha caalamka ee jecel hirgelinta hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliland tacabka badan la geliyey xaqiijinteeda waxayna abuureysaa sawir foolxun oo wiiqaya magaca wanaagsan aynu ku leenahay geeska gudoomiye waxa uu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ku eedeeyay inuu mar walba uu dalka khilaaf siyaasiya ka abuurayo isagoona sheegay inuu gabay hawlihii shaqee qaranku yimaaday taa bedelkeedana uu madaxweynuhu uu muddooyinkii uu dambeeyay ku fogaan yahay buu yidhi waa sida uu tilmaamay dhulboob iyo inuu ganacsiyo u gaara u sameysto xisbiga wadani markuu arkay tallaabooyinka uu qaaday muuse waxa uu caddaatay inaan xukuumaddiisu aanay diyaar u ahayn in dalkan doorasho ka qabtaan gutaanna waajibka waajibaadka dastuurku farayo waxaana maragma door u ah in marka muran dhammaadaba uu muuse abuurayo muran hor leh oo cusub walaalayaal muddadii labada sannadood ahayd ee uu xilka hayay muuse waxaanu kula dhaqmaynay muuse dina uu run sheeg muuse dina uu uga qaado hase yeeshee waxa annaga iyo shacbiga u caddaatay inaanu ahayn muuse nin dhowraya qowlkiisa xurmaynaya heshiisyada uu galo ixtiraamaya xeerarka qaranka beentana u yaqaanaa xariifnimo iyo guul siyaasadeed iyadoo ay dayacan yihiin xilalkii loo eegmaday muuse oo ay ka mid ahaayeen sugidda amniga kobcinta dhaqaalaha shaqo abuurka adeegyada bulshada ayaa waxa soo baxaysa maalin walba inuu ku mashquulsan yahay madax muuse ganacsi gaar ah iyo dhulboob dadka shacbiga ah isku haysta oo ugu dambeysay dhacdadii shalay warbaahinta ka baxaysay ee aynu maqlaynay baroorta hooyooyinka iyo umulaha iyo cabashada joogtada ah ee dadku muujinaya xisbiga wadani wuxuu diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo qabashada doorashooyinka golahayaasha wakiilada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka marka la saxo gefka sharci iyo ku tumashada heshiiska axsaabta qaranka geesta kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadana ayaa ugu baaqay mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland in la xisaabtabaan madaxweynaha isla markaana dib loogu soo celiyo xaydaabkii sharciye waxaan ugu baaqaynaa
golaha wakiilada inay u kacaan mas'uuliyadda ka saaran toosinta kifafka sharci iyo maamul ee ka yimaada xukuumadda ama fulinta. Muuse waxaan u sheegaynaa in dulqaadka shacbigu uu xuduud leeyahay. Dalkana aanu ka yeeli karin sida uu isagu doono. Cabdiraxmaan Cabdillaahi, Fantastic, Ariel TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.